قرب هاري إن كبدن لحدن قويسو دنيرا أيا كفا إذا استي برامج كان أو ضدك دنيرا أي كو عاونا يان أوروركا ميدلان انترناشنال أي ترستي يوكي أو يهرمود أيهين برافاسور رشيد إيا مستر محمد أزلمي أين فلين يان أوروركا هرمارينتا وحبرشادة سيدو أيا مانتا لقارسيين قويساس كان دنيرا ee ku nool kaamumka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Garbahaari waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iideystay barnaamijkan oo ka mahadcelinayo deeqdan la gaarsiiyay maanta Hassan hay'adii waxaan noo soo dhiibtay cuntada aan ku noolaanay oo baahneen dambarkanay way nasiyeen sidaa way qolada wadeena khayr Allah si Allah barakeeyo wax ka badan oo ka filnayna qaybana rajaynayna dadkan raashinka nasiyo gaarsiyo u mahadcelinayna Allah barakeeyo waana u baahneen ilaahay dambigooda dhaafo Allah barakeeyo geesta kale waxa kelmado kooban goobta ka soo jeediyay oo ku sharaxay barnaamijka jaamac and I am here to read the thanksgiving note on behalf of the beneficiaries in Garbahaari Somalia is suffering from severe droughts and millions of children are dying for hunger. Yet again, Midland International Trust UK, headed by Professor Rashad Gathard and Mohammed Aslam, are touching our hearts and stepping up and doing what they do best, make a difference and saving lives. So thank you so much to both of you for helping so many countries around the world and now also thinking of us. We are appreciating you a lot on behalf of the beneficiaries. Thank you so much, professors. Bismillah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo anoo ku hadlaya afka bulshada ka faa'iideysanaysa mashruucan caawinta ah hay'adda la yiraahdo International Midland International Trust UK oo madax ka yihiin Professor Rashad Gathard iyo ninka la yiraahdo Professor Mohammed Aslam waxaan aad uga mahadcelinaynaa caawinta ay soo gaarsiiyeen ay si guud ay caawiyaan bulshada dhibaateysan si gaar ahna hadda ay soo gaarsiiyeen dadka tabarta daran ee degmada Garbahaari waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in dadaal inta ka badan ay ku bixin doonaan caawinta dadka tabaleysan aadna waa ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay mahadsanidiin in badan sida idinka iyo kooxda wada shaqeynta leedina seedo oo iyagana fulinaya barnaamijkan aad baa idinkugu mahadnaqaynaa